سياسي عبد القادر علي او سي او مانتا قار كميدا ورباينتو كولا كولانتا هون تايرن بي ريال اي مغارة ده هرقيسا ايا وغورين وحي وحكا ويديان هذا الدوان كسو يريس ليساقا كاسا وكوشي غي انو يهي سياسي او مشار احمد احبانان او ترتام ايا حيلكا مدح تنمي ادالكا اي سوان كاتر سانيان حس بيقران اسيدو كلا وحي وحكا ويديان وحيا باها هور تاگاني وهدف كيسو غو غوليسن وعي وحاكو دالية فكر كاني يدو وغي هين دستور كدال كانو ديين اما وانو وقلان سياسي اما ومشار احمد حبنان واند كان اسيقو سؤالها سيكي جواب ايا وحي هدى مركي والا هاي تاسي اسكمان مغا عابين وحي هدى رنتي سو مالو حكومة هذا كل سالغو يقان ما هاي واد سلسطة قان ما هو سالغو يقان بالين وحي هاي هون أولاليه وحنو أولاليني دستور كالفرو أولاقو دارو مشار احمد حبنان سان ولا ترتمو ان دي صدح دين نيو ترتمو اي اي كم دا هايين موسى اي كم دا هايين ايرو اي كم دا هايين ان فايسل على الورابة مركا رنتي واد واي قد ديدين لكن اولا لحي كتاسوب بها ولي ما قد كيما فيس تاكسن تايم سيو واب كاير باي عينها هاي لها دوان تاقنها يو كما يعني انا فكر كي واحوية هادان قوين بورتا دلوليو وحن قوين دلولين كراو way wixii rakuk carabna aqbal oo rumoodaba leen aniga ficil ba la iga baahan yahay in taayirka wareejiyo laakiin aqbalka ilaahay ba iska leh ilaa hadda kama tanaasulin waan yaani hadii xisbiyada la gaar waayo waxaan qaba doorasho deeta maado insha Allah in mushar ahmed xabanaan in la helo waa yoota way kala duwan tahay waxaan marka olosha ololaha doorashada lagu jiro ayay taagantay su'aashaasi imku kale horta kale doorashada olol doorasho lagu jiro tartana hadda kuma jirno oo madaxweynaha ma taagnay imka awal soo gabagabeeyay wala soo xiray waxaan ku soo baxay musabbixe taasi fikirkayga ahayd in la helo in la helo in dastuurka la furo oo la helo mushar ahmed xabanaan caalamkana way ka dhacdaa deenaga kaliyana maaha waana barnaamij runtii een xisbiyada ugu horeeyna waa kamid ahaan oo rigi ugu horeeyay xisbiga furbaan ahaa iftiin baa la oran jiray xisbiga ugu balaadhan buu ahaa halkan imperial hotel kamaan ku qabnay xafladiisa gobolada oo dhan markaa way ka wada dhacday runtii ee waqtigeeda haytaas ku harayna ugu jiray ha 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 tan laakiin aan maxaad ugu biir weeday saddexdan xisbi ee isku barnaamij ma nihin rag badan aan la kulmay wa jiraan barnaamijkooda markana eegay keegana aan eegay anu barnaamijkayga waxa ku jira wax la yiraahdo sabca mucjisaat ama wonderful seven wax la yiraahdo wa toddoba dhacdo caalamka madaxweyne soo maray aanu qabanin iska daamid qabtay xitaa mid ku amiyay aanu jirno waxaan ugu talagalay barnaamijkayga hadii lahayn ugu guuleeyo in aan marka aan wax qabanno ee aanu bilowno barnaamijyadeeda heer yurubka xadaarada iyo albaxnimada iyo mareykanka sheeganaya inay inaga nagu deedaan ayaa nagu tala galay marka caalamkana way ka dhacdaa qofku de hami buu leeyahay hambuu ilaahay siiyay marka inaan doono laakiin sifo sharciga waafaqsan ayaan had iyo jeer ku doonayaa min cid la iska xiiqaya mihi insha Allah ta'ala waxaana ilaahay ba haya wa in mashayna illa indana khasaayin huwa wa in munna nasir illa biqadar ma'lum wa ayat quraana shay ma jira illa hadu jira agteedu yaala maal mansab madaxtinimo ubad adoon arsa kulli ilaahay agtiisa yaala isaga soo dirtay cid doona siiya marka iyo min alayam waxa qaba inuu fikirkay ku guuleysano iska bada aniga qaar gaalaab uu ilaahay siiyay waxaan u soo qaataa in ra'iisul wasaaraha jirmalka ka ahaan jiray waqtiyada qaar kood waxaan ku nisteed waqan meelaha marka taariikhdu maraysay wuxuu soo mar jiray madaxtooyadu soo hor mar jiray dabatana wuxuu oran jiray inta qamriga soo cabo ka soo baxa meesha aan galiyay qoraaradu ku tuur jiray ka bacdi waa la xiray ninkii wuxuu fikiray marka uu go'aansaday inuu siyaasadda galo oo qamriga iska daayo uu ka dhabeeyo fikirka sarqadu ay tustay haddii sarqad baa tustay madaxtinimada inuu ka dhabeeyo ku tala galay muddo dhowr iyo siyaasadu dhex galay muddo dhowr iyo toban sano ka bacdi wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha jirmalka waxaa la soo bandhigay isagoo sarqaansan oo qoraaradii tuuraya iyo isagoo ra'iisul wasaaraha sarqaan baa ilaahay siiyay annagoo muslimiino muumino ila yaqiin dad ilaah yacni ilaahay ku xidhan oo aan ka rabin oo barnaamijka ay ku jiraan inaan noqdo madaxweyne ugu horeeya bilaa mushaar ummadda ugu shaqeeya mushaar kuwa badan ee koobigaysan ka cabi doonay sidaan ilaahay noo siinay hadda gaal baa ilaahay siiyay marka insha Allah ta'ala hamigeena weyn gaarina bin Allah ta'ala dhanka kale isagu hadalkiisa si wata siyaasiga ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalku ay waqti xaadir kan degan tahay balse ay maqayn waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin arrimihii bulshada sheegeen in dalkani ka jira musuqmaasuq raadiyey dalka isagoo taageero buuxda u muujiyay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo dhawaan soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in ay jiraan musuqmaasuq la xidha masuuliyiinta hore iyo sidoo kale shirkada gaar loo leeyahay waxa ka isagu arintaasi si cad u sheegaya kastoon de adana sidii la doonayay aan wadahayn oo de adduunyadu aan waxa la yiraahdo adduunyadu waa sagaal baa la yiraahdo ma tobnowdo wuxuun baa ka dhiman hadii jeer kugu tijaarsan adduunyada wuxuun baa ka dhiman ka maaratay kugu faqirsana wuxuun baa ka dhiman qof walba wuxuun baa ka dhiman de adduunyadu waa iska waa baahi u joog marka insha Allah ta'ala in korto meel wanaagsan bay noo marisaa waxa sa qaba wax badan inay ka dhiman yihiin xaqii aasaaska nolosha iyo baahi bulshada wax badan baa ka dhiman runtii aanu
inkastoo xukuumadu ay marayso imika 8 bilood haddana runtii waxaan qabay inuu muuse ka leexdo wadadii hore xukuumadii hore ee siilaanyo taasoo runtii aan u arkayna in badan aan ka hadalay inay waddo aan ku habboonayn inay maraysay laakiin imika waxaad moodaa hadda inuu maalmahan dhaweyd uu ka soo celiyey oo ficilada sameeyey inuu ka leexanayo baad moodaa waana soo dhaweyna insha allahu imikana meel wanaagsan ayay inoo maraysa laakiin waxa loo baahan yahay in dadkan in wixira ku kacay rabbina aqbalo way rumowda baa la yidhi in maaragtay dadkan loo kaco oo loo guntado daacad cadaalad macna sinaan maxaayado tabashooyinkii dadkii wax tabanaya oo laysu keeno oo gacanta laysu mariyo yacni in dadku markaa laysu wada keeno oo dadku ay midoobaan oo xukuumadda iyo shacabba sidii hore loo socda loo baahan yahay siyaasa waxaad ka warantaa madaxweynuhu wareegtay u dhawaan soo saaray wuxuu ku sheegay in qaar ka mid ah hantidii dowladda oo dad gaara koota ugu xidhnaa inuu gacanta dowladda ku soo celiyay sidee u aragtaa arrinkaas arrinkaas wallaahi horena waan usoo dhaweeyey imikana waan soo dhaweynayaa waa arrin runtii wanaagsan weeyaan waana in badanna horena waan uga ku yacni raggii inta badan ku boorin jiray baan ahaa madaxweynaha inuu tallaabo ka qaada xataa waxaan anigu hore ugu booriyey inuu waxaan ku yidhi ber hore aan shir jaraa'id qabtay ma waxaad ka liidataa yacni dhaxalsuugihii sacuudigaad ka liidataa baan ku yidhi waayo wuxuu soo celiyey dadkii hore hantida ummadda ka lunsaday buu xidhxidhay uu soo qaqabtay ugu yaraan wuxuu ka soo celiyey intaas oo bilyan oo dollar buu ka soo celiyey waxaan ku yidhi makaasaad ka liidataa baan ku yidhi soo qabqaba dadkii hantida ummadda lunsaday almiino 50% u daa inta kale u soo celiyo oo loo baahan yahay adigaa u baahan xukuumadda adi baa u baahan oo salary baa lagaa rabaa mushaahar baa lagaa rabaa adigaad waxa wax ku wareejisaa loo baahan yahay hantidii ummaddana dad baa iska haysto wada milyaneer mina may noqdeen marka waxaan leeyahay waan ku buurinayaa arrinta u soo celiyey waxaan si leeyahay fari kama qodna waxaa loohan jira fari kama qodna faan ore waa maqan tahay hantidii ummadda oo dhan xukuumaddii hore way wareejisay hadday leer tahay hadday biyo tahay hadday maxay haytay tahay hadday warshadii tahay hadday maxay tahay yacni kulli hadday washami tahay maxay tahay degadii waxlaalo wixii yacni xukuumadda ay ku shaqayn jirtay ay ku maamuli jirtay shacabkeeda shacabkeeduna ay ku heli lahaayeen adeegyo jaban lama hayo xukuumaddii hore way wareejisay hay-adihii oo dhan waxay u wareejisay ku wareejisay dad gaara oo ay ku naasanujisay waxaan leeyahy farkama qodna madaxweynenta waa kugu hambalyeynaynaa gebagabadii wareysigaasi uu bixinayay siyaasigu ayaa waxa uu kaga hadlay isbeddel siyaasadeed kaga soo cusboonaaday dalka aynu jaarka nahay etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee mandaqada geeska afrika